waa arintana si aada inna ay ugu farxeen oo markii hore Kenya ay xoogga saaraysay ama u muujinaysaba garsoorayaashii Kenya ee u dacwoonayay marka la eegayo u muuqday dad badanna uu walwal ka qabay in Kenya ay ku guuleysato arintan maadaama Soomaaliya waddan haatan iska tabar yar oo dhinaca caalamka aan awood fara badan iyo saameyn fara badanna aan ku lahayn dad badani waxa uu aad u rumaysnaa ama niyadooda ku jirtay arintani in dalka Soomaaliya lagaga guulaysan doono wareega ugu horeeyaba seed u aragtaa maanta walwalka weynaa ee ku jiray dadka Soomaaliyeed iyo go'aanka maanta maxkamaddu ay gaadhay Shafio, aniga horta marna walwal iguma jirin sababtoo ah nidaamka dawliga ah baan aqaanaa iyo habku siduu yahay walaalahayga Soomaaliyeed oo walwalka ku jirana waxaan u sheegayaa kow dhul Soomaaliyeed taa ka kamid ah qof bixin kara oo binu aadana ma jiro hadduu madaxweyne yahay hadduu baarlamaan yahay hadduu shaqsi kale yahay iyo hadduu dal kale yahay waa qodob dhul haddii laysku haysto oo ummadda Soomaaliyeed iyo dad kale isku haystaan cabashadooda markay soo gudbisadaan haddii xataa uu garowsado qofka ugu sarreeya dalka uu garowsado awood uma leh uu ku bixiyo waa inuu baarlamaanka u gudbiyo baarlamaanku markuu hadduu xataa baarlamaanku garowsado oo u codeeyo inuu dhulkaasu tago awood uma leh inuu dhulkii yiraahdo dalkaasi waa leeyahay baarlamaanku markuu codeeyo wuxuu ku soo noqonayaa madaxweynaha madaxweynuhu markuu ku soo noqdana wuxuu iclaaminayaa doorasho guud oo ummadda Soomaaliya ay u codeyso qof kastana codkiisa ku dhiibto codkaas dadku hadduu maya noqdo taako ka mida dalka Soomaaliyeed ma tegi karo mana la bixin karo haddii shacbigu ogolaado dhul tegaya shacabka keliya ogolaan kara walaa madaxweyne walaa baarlamaan walaa ra-iisul wasaare walaa xildhibaan wax uu ogolaan karo maaha okay laakiin khalif dhinaca kale sharciga caalamiga ah iyo maxkamadaha caalamiga ah maxkamada dambiyada dagaalka maxkamadda cadaaladda ee qaramada midoobay waxaa loo sameeyay in ay kala saaraan laba wadan haddii ay isku qabsadaan dhibaato ay soo dhexmarto ama ciddii dambi gashay dambi caalamiga gasha in markaas maxkamadaha caalamiga ah ay kala saaraan in marka Soomaaliya haddii waxaad leedahay kor iyo hoos Soomaaliya dhig uma dhigayso maxkamadaha caalamiga iyo sharciga caalamiga miyaad leedahay marka Soomaaliya Shafio maxkamadda caalamiga qadarin bay u haysaa waana dhigaysanaysaa waa qodobka koowaad qodobka labaad dhulkaan sohdinta berriga iyo badda iyo cirka markii la qundaynayay ama la jaangooynayay horey waxaa loogu xilsaaray dad sharci yaqaanaa garsoorayaal xeeraaliyaal ayaga ayaa soo nidaamiyey kadibna siyaasadda guud siyaasiyiintay kusoo noqotay kadibna dalkii iyo dalka kale heshiis bay saxeen labaduba badda Soomaaliyeed cadadkeedu waagaas la geeyey UN-ka oo la saxiixay oo constitution-ka ku taal waa 3,333 haddii muran yimaado waa la geyn karaa laakiin muranka maxaa keenay marka dalka dowladdii Soomaaliya burburtay waxaan horey u jiray taa waxay u baahan tahay safiirti aada wahagaag waayo gabagabadii baan soo gaadhnay khaliif waqtigii baa naga dhammaaday kelmadii laba shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ama ku dhageysanaya maxaad ku oran lahayd kelmadii laba shacabka Soomaaliyeed warrantii waxaan leeyahay wax walwala ma jiro badda Soomaaliyeed Soomaaliya baddeedu waa xadaysan tahay 3,333 weyn miday leedahay wax kastana maxkamad marka la geeyo maxkamaddu wuxuu nidaamku yahay ama horey loo qorsheeyay kama leexan karto tan waxa weeye waa process markaas layska marayo hadda
marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dalkoodu 26 sano burbur ku jiraa. Burburkaasu wuxuu inii keenay meel kasta in la yiraahdo Soomaalida aan la qadarin. Waagii hore oo dalka iyo dad dowladda aalahaydeenna waxaan xasuustaa meelaha qaarkood markaa jirtay dalalka qaarkood Soomaalidu qaxootiga ma aqooni in baasaboorkooda inta saa loo sameeyo la gudbin jiray. Siiba gabdhaha markay dalka Talyaaniga yimaadaan oo saf dheer ay galaan inta lala hadlaa jira ka soo baxa horey imaada gabadhu marka hore way naxi jirtay. Markii lasoo saaro oo israada maxaa la isoo saaraa lala dhihi jiray dalkaagii labaad baa sugada ama safkaas horey ka gal horey ka bax. Marka waxaan leeyahay si sharaftiini karaamadiini qadarintiini dhexgelintiini qiimayntiini usoo noqoto walaalayaalow midooda midnimada Soomaaliyeed raadiya qarankii Soomaaliya in la taago u istaaga. Haddii kale ilmihiinnana meelay ku noqdaan ma leh, idinkuna qurbaad ku adaadaysaan. Dalkeenna waa dalka ugu khayraadka badan, hadday tahay batrool shidaal, hadday tahay gaas, hadday tahay dhul beereed, hadday tahay kalluumaysi, lama heli karo. Waliba dadku haddeeru si fiican u fahmay. Waxaan leeyahay markaas qaliilka iyo qurunka ha laga gudbo. Soomaaliya waxaa la ogaaday waxa kaliya oo lagu kala hayn karo inay tahay waayahay khaliif. Aad iyo aad baan kuugu mahadinayaa. Kaas wuxuu ahaa khaliif Xaaji Jaamac Mandela oo isagoo magaalada London jooga. Aan khadka telefoonka kula xidhiidhay arinta maxkamadda caalamiga ee cadaaladdu maanta go-aanka ay ka gaadhay dacwadii dhinaca badda ahayd ee dalka Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysay ee bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Maxkamadda labada waddan dacwadooda ay u geysteen haatana laga sugayay go-aanka kama dambaysta ee maxkamaddaasi in ay dacwadaasi geli karta iyo in kale iyadoo go-aanka maxkamaddu ay gaadhay uu yahay in arintaasi maxkamaddu xaq ay u leedahay ayna gelayso. Dabeedna muddo sanad ku siman go-aanka kama dambaysta ee dhulka kooban ee badda ee lagu muransan yahay labada dalkii qaadanaya ama yeelan doona maxkamadda laga sugayo. Annagoo aada u rajaynayna dalka Soomaaliya oo awalba baddaasi lahaa in uu mar labaad xaqeedii uu gacanta ku dhigayo. barnaamijkii gaarka ah waan idinla socodsiinayay anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya, dhinaca farsamadana uu bocorku inoo daadihinayay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya tan iyo kulantideena dambe. toosan iyo khayr. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. xafiiska qarannada CNA waxaad ka heli kartaa qaybaha kala duwan ee sharciga socda. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنة